maadka gobolka Togdheer ayaa kala tirtay ololaha tallaalka isku dhafan ee cudurrada jadeecada iyo dabaysha kaasoo laga fulinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana tallaalkaasi socon doonaa muddo shan cisha iyadoona ay goobjoog ahaayeen madashii lagu kala dirayay isduuxa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer madaxa wacyigelinta gobolka iyo sarkaal ka socday hay-adda UNICEF waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay tallaalkani bulshadana fariin u diray madaxa wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka دكتور إبراهيم دبي الدكتور عبد الرشيد وكسعودي هاي تيم سيف إن وحا برومي أول الله تلال كيس كل فن أي طبيش أيوة شذا عدا وحن كوعي قليل إن هجود هن دين دقمة برعاء أيوة مقالوي كهوسي مدى إن أي كتلالان إن ودرجة شذا عدا أيوة طبيش أوبتك كسوي ولا سعدان فيتامين كي فيتامين إيه إن iyo qiimeynta nafaqeynta waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha Soomaaliland inay dadweynaha magaalada Barco iyo nawaaxigeeda inay si toos ah u qaataan tallaalka tallaalkaasoo iminka jadeecadoo kale dee waa tiibar dhigato la dilaacday guri walba isbitaalku waa kii buuxay marka waa fursad qaaliya oo qof kasta inuu ka faa'iideysto ay waajib ku tahay tallaalkii isku dhafnaa ee jadeecada iyo dabaysha kuwaasoo loogu talagalay caruurta da'doodu tahay ilaa 5 sano si loo wada socono jadeecada iyo dabayshu dhibaatooyin waaweyn bay ku hayaan bulshadeena waana wax mar walba loo baahan yahay in olole ama baraarujin weyn laga sameeyo barnaamijkan oo iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF waxaa loogu talagalay in caruurta da'doodu ay 5 sano ka yar tahay la wada gaadhsiiyo ee ku nool gobolka Togdheer waxaana ay u kala qaybsan yihiin tiimam u baxaya dhinaca miyiga iyo tiimam u baxaya dhinaca magaalada waxa kale oo la socda oo tallaalka jadeecada iyo dabaysha weheliya qiimeyn lagu sameynayo xaaladda nafaqada ee caruurtaasi waxa kale oo ka mid ah vitamin A oo la siin doono oo isaguna waxtar weyn u leh xagga aragtida ama aragtida caafimaad aragtida iyo maqaarka caruurta siduu u noqon lahaa mid caafimaad qaba isduuxa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer maxamed cabdi axmed ayaa bulshada faray inay ka faa'iideystaan tallaalkani oo socon doona muddo shan cisha maanta waxaa inoo bilaabmay tallaalka isku dhafan oo ka kooban vaksiinka ama qaybta tallaalka la dhaho mislista qaybta dabaysha qiimeynta nafaqada qaybta marka kiniinkan ama lagaga hortama lagu daaweeyo gooryaanka iyo kiniinka vitaminaaga degmada Burco markaas ayuu ka bilaabmay Burco iyo nawaaxigeeda maanta meel walba tiimamku way joogaan waana shaqeynayaan waxa laga yaabaa doorka dambe markay soo 5 cashoo dhamaatana inuu ka bilaabmo.